fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel waliba ha waddu ka joogtaan. Maanta ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha iyo suuqa liibsiga ciyaartooga waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada cusub ee maanta. Taageerayaasha Liverpool oo aad ugu riyaaqay xayeysiinta cusub ee Champions League ee lasoo saaray, ilaan iyaga ayaa lagu soo xirayaayo sanad bukaan soo socda. Champions League marka laga sheekeynayo, marka goosgooska iyo xayeysiinta lasoo qaadanayo, waa iyagoo ruuxaya Champions League iyo sheeko ku saabsan Champions League baanu eegi doonaa iyo qodobo kale oo aad u muhiimsan ayaan ku soo qaadan doonaa maanta. Ciyaaraha caawa nimankii kaarna Argentina oo ciyaaraya iyo waliba Messi miyuu caawa ku kici karayaa, mise maradu waa sii dhici doontaa, iyo waliba gabadha maarta oo ka saramartay goolasha Marvis Klaus iyo Luis de Nazario Dalimo Ronaldo, waxaanay haddan tahay gabadha ugu goolasha badan taariikhda koobka adduunka, iyo waliba arrimaha ku saabsan Neymar iyo Barcelona. Messi oo war aan kaaga haya maanta iibka Greece iyo Neymar. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale ku jirto qaabku Hazard u macsalaamayay kooxda Chelsea, ciyaartooga Chelsea baa ka sheekeynaya Delight oo Anwar kaaga haya, iyo waliba Arsenal oo qaadanaysa dambeed bidix oo qatar badan Donnarumma oo PSG ay gacanta ku dhigi karto Manchester loo dhaafaya safe, iyo waliba taageerayaasha Liverpool xitaa waxay garab siinayaan ciyaartoogoodii hore ee kooxda ka tagayo internetka bay dhac iyo boob ka wadaan. Eriksson oo Anwar kaaga haya shaka, iyo waliba wiilkii la isku hayay ee lagu magacaabo Felix oo Madrid ka dagay, iyo qodobo kale aan ku soo qaadan doonaa maanta ciyaaro ku jiro Ballon d'Or ka farjil iyo kuwa kale. Bal warkii oo faahfaahsan caawa saqda dhexe waxaa lagu wadaa nimankii inkaarna Argentina ay ciyaaraan, waliba sidoo kalena xali Brazil baa ciyaaray Brazil oo wiciil baa dilaya Brazil xalay laba gool oo ay dhaliyeen. Brazil xal waxay islahayeen laba ciyaarood badisaan kadib wareega xiga u gudba, laakiin xalay Brazil waa lagu dhagay oo Everyer bay la galeen waddanka Venezuela, taabana ka dhigaysa Brazil inuu iska sugo ciyaar kale si uu xaqiijiyo usoo bixid wareega kan. Brazil Venezuela buu gool eber la dhaaf waayo, laakiin Brazil laba gool oo ay dhaliyeen ayaa waxaa ka diday VAR. Mid buu dhaliyay Jesus, VAR baa diday, mid kale ay dhaliyeen haddana VAR baa diday. Xaalay Brazil oo dhulkeeda joogta tartankuna martigelinaysa, VAR baa ka diday. Oryo VAR ku dhibbadnaa, VAR-ka ma gala garanaya xataa. War kuwan waa Brazil, war waa martigeliyaashii u cimaamad marada u celi oo guusha qaataan. VAR waa ruwaa dhibloowe VAR-ku ka, dadku waa wada naceen. Laba goolba xali Brazil ku laga diiday. Waliba Peru ayaana iyanu xalay iyanu badiyay oo saddex gool Bolivia ku garaacay. Waxaana taariikh weyn sameeyay ciyaartooga ninka kan ee u ciyaara Peru, Jefferson Farfan, oo xalay goolkii ugu horeeyay waddankiisa u dhaliyay tartanka Copa America, oo markii ugu dambeysay ahayd markuu u dhaliyo 15 sano ka horbay ahayd. Hadda 15 sano kadib ayuu Farfan xalay dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ee waddankiisa. Waxa ugu dambeysay inuu gool u dhaliyay waddankiisa ciyaaraha Copa America, ciyaartii Venezuela ee sanadii 2004. Farfan ayaa 15 sano kadib xalay waddanka kan ee Peru gool u dhaliyay. Caawana waa dhibankii inkaarnaa ee Argentine. Waan arki doonaa caawa Messi, war waa saqda dhexe, war waa saddexda yaa barka. Waddaad daawan doonto kabsidii kuu galaysa waad daawan karaysaa. Haddaad maxamed qadar iska sugayso, maxamed qadar oo kale iska tahayo waxba ka qaban karin kabtaasna waad iska dhaafi karaysaa. Laakiin dadku qaar waa daawo dooraan kuuba Messi oo qaba. Argentine taageer maradu baa ka dhacaysa. Argentine walaayada lama saara karo, haddaad u dhafarta xataa kuma badinayaan oo waxaad arkaysa iyagoo laga badinaya. Adduunku waxaa ugu daran dhafaro Argentina taageer, dhafarkaagu dhafar khasaari buu noqonayaa. Laakiin caawo kale waxaa laga yaabaa Messi in uu kaco oo uu dadku waalo ayaa laga yaabaa caawo kale. Banoonig laakiin ma yaqaano Messi waaye daraada laga soo badiyey oo marada laga soo riday cawada uu cimaamad cawada ha guuleysta ma yaqaan banoonigan. Hadduu ruuxa xataa banoonigan cawada ugu dara Messi, ha banoonigan calaabogu waa dad waxaad isleedahay caawa Messi wax kale uu samayn kara isleedahay. Maqaarka ma yaqaano warninka waa Messi oo kulankii hore laga badiyey uu cimaamad ma yaqaano. Waxaaba laga yaabaaba in loogu daro, laga yaabeyna caawa inuu Messina waalo beriyaanu dhan ba aan wada Messiyeyno. Haddaba iyadoo Messi mucaaradad badan uu la kulmayo baryahan oo ay ciyaartoogii hore dadka qaar wax ka titilmaamayaan, haddaba waxaa Messi aad u ammaanay oo difaacay Fabio Capello oo ah tababare weyn. Weligiiba Capello waxa uu la dhacsanaan jiray qaab ciyaareedka Messi. Fabio Capello ayaa isbabardhigay xulku haysan jiray Maradona iyo xulku hadda Messi haysto. Wuxuu yidhi waryaahe, maskiinkan Messi beenad ku maagaysaan, qalad baad ku maagaysaan buru Messi. Markaad Messi la barbardhigaysaan Maradona uu yidhi, yaa wuxuu yidhi in badan waxay ka hadlaan Maradona iyo Messi isbabardhigaan. War Maradona wuxuu haystay Argentina ka xoogantan maanta Messi haysto.
مارادون وقتيسي أرجنتين ويحوك بدنيد بوري عياري هنفي عن بو هيستي أو تيالة برمانتا فين وري مسمحو هيستا كو بدا عكتو مالها أقوم مسل ميسي ما هيستوري وحو هيستا للي وريهان بو هيستا وريهان بو هيستا لكن ما هيستو خد كان حقية وليب الدفاع عدما ما هيستو وانا وحو أقوم مهمسن بوري عيارتا marka wuxuu yiri ma isma barri kartaan buuri Messi ga Argentina Messi ga iyo Maradona waqtiga uu soo kala ciyaaray Argentina ma barri kartaan buuri yaani waxa la mar balna la yiraahdaa Maradona ka fiican Messi oo Maradona xulka Argentina koob ayuu qaaday oo San Waisan bal yiraahdaa wiye Kabela soo bad wuxuu yiri war way soo barri kartaan buuri kuwa ka ay kuwan Maradona wuxuu haystay xul fiican oo alag buu nasiib kula inuu haystay laakiin maanta Messi ma haysto leeyahay dan kalena Simeone ayaa sheegay in Messi uu ugu dambeyn xal heli doono caawa waliba wuxuu sheegay Messi inuu u baahan yahay inuu guuleysto laakiin wuxuu sheegay inuu baahan yahay koox la ciyaarto garab siista still Kabela iyo Simeone wuxuu muujinayaan Messi inaan u haysan garbo badan oo fiican oo uu la shaqeysan karo caawa nimankii reer Cristiano Ronaldona wallahi waa farxi doonaan bari magaalka lagama joogi doono haday maqlaan Messi caawa la garaacay wallahi kuwa Slomo noolaan doona maalinta bariya waa reer Barcelona iska jira odagii caawa inay maradu ka dhacdo waka hadii kale kuwa Ronaldaysan baa bari magaalkeedu ku qabsan doona nanka koobka adduunka waxa uu wadare dhigay ciyaartooga Brazil xalay gool bay kaga badiyeen talyaaniga goolkaas oo hariga hore waxa soconaya koobka koobka gabdhaha adduunka Brazil xalay waxay ku badiyeen goolka iyo waxana goolka hariga hore ah dhalisay gabadhu lagu magacaabo Marta waa gabar haysata iyo shan jeer Ballon d'Or bay haysatayo waa gabar qatar badan warmaahan xitaa Marta shan mahan lix jeer bay haysata lix jeer bay haysataa Ballon d'Or ko ay tahay gabadha ugu fiican sanadka adduunka oo dhan bay lix jeer noqotay kuwa xataa ragu shashan baa ugu dambeeyay Messi Ronaldo iyadu lix jeer bay Ballon d'Or ku qaaday waliba shan jeer oo kamida si xirir bay u qaaday Ballon d'Or ku mar kalena magooni bay u qaaday haddaa gabadhu sidaas aan kaaga sheekeynayo ee lixda jeer Ballon d'Or ku haysata ayaa noqotay xalay gabadha taariikhda koobka adduunka ugu goolasha badan inta gool laga dhaliyo koobka adduunka waxay ka dhalisay koobkan adduunka 17 gool xataa ragu ma ayan dhalin oo koobka adduunka ma ayan dhalin 17 gool hadda waxay saari koor koobka adduunka rag gabadha ama shakhsiga ciyaartooga ugu goolasha badan waxay taa ka goolasha badan tahay Marvis Kalous oo 16 gool ka dhaliyay koobka adduunka iyo Luis Nazario Dalim oo ka dhaliyay 15 gool Mula oo 14 gool ka dhaliyay waa ragga wiilasha iyadu wiilashu xataa waa ka gool badan tahay ninka ragga ugu soo dhow ee koob adduun gool badan ka dhaliyay waa 16 gool maarta 17 gool bay sii maraysaa gabadhan dheedheel ma gasho lix jeer Ballon d'Or bal haystaa shan xirina waa la qaaday kabteeda kab la gashan karaya maaha war maanta baan u qaybihii suuqa eegno suuqa maanta waxa ugu weyn Leo Messi waxa la leeyahay ilaa hadda wuxuu doonayaa in Neymar la soo celiyo isla wararka barshi baryaha ku saabsan waa in Neymar ay soo celiyaan Paris Germany baana diyaar waa Neymar inay wakiibisa Barsha Leo Messi ayaa marka waxay wararku leeyihiin wuxuu u sheegay Barcelona uu sheegay waraya Barsha warana waxaan rabaa Neymar haba isku daalna buuro Griezmann yaani wuxuu Barsha u sheegay in ay soo qaataan Neymar oo dib ula soo wareegaan halkii kooxda la keenin lahaa Antoine Griezmann marka waxayna xitaa Barcelona doonaysa in ay PSG qaadato Griezmann si iyagu Neymar ay u helaan Barcelonada ayaa rabta lagu leeyahay Griezmann inuu PSG aado marka waxa la wataan ku sheegay Barcelona ma awoodi karto waa howlgal aan macquul ahayn in Israel sanadka kanu ciyaartooga Griezmann iyo Neymar wax macquul ma aha walaw fursada tan dadku qaar ay malaha sameyn karayaan yaa ayagu waa diidayaano maxay yar beesa badan baa ku baxaysa mushaaraadkooda iyo lacag lagu soo iibinayo Barcelona lacag way haystaan laakiin dhiigooga ku xun walaw labadan haday isku hesho koox riya ah oo wax kale ay u soo bixi karta Barcelona oo loolami karta adduunku waali karta ay noqon karto in isku helaan Messi Garis iyo Neymar haddana Messi wuxuu ku codsanayaa Barcelona in ama Griezmann isku wareerin Neymar ku bal soo celiyo marka Barcelona waxay ku riixisaa PSG in ay Griezmann qaadato si yanu loo siiyo ninka liraado Neymar oo horey Griezmann waxa loo ogeeyay in shis uu la sii gaaray kooxda Barcelona laakiin hadda shiskaas ayaa burbur ku dhow marba hadii Neymar uu soo laabanayo Barcelona doonaysa Griezmann uu PSG aado markan Messi wuxuu leeyahay war Griezmann ma aqaane war yahay Neymar aya Neymar halay keen wadagu leeyahay isla wararka lagu miisan ciyaaraha waxa kamida maanta sababtii ay hal arin bay ku ogaadeen ciyaartoogu Chelsea in Hazard inuu Madridoobayo ciyaartoogu Emerson Palmieri baa ka hadlay sidii ay ku dareemeen Hazard inuu isaga tagay kooxda kubadda cagta Chelsea isaga tagayo wuxuu yiri waxaanu lahayn WhatsApp group baanu lahayn anagu WhatsApp ku sheekaysanayna ayuu maalin wuxuu noo soo qoray waad mahadsantihiin waanay wada jecelahay asxaabay kadibna wuu naga baxay groupkii uu ka baxayo left group buu sameeyo groupkii dhan buu isaga baxay markaaba aan yaqiinsaday wuu raan dareemay Hazard inuu Real Madridoobay ayaan dareemay buu leeyahay waxaanu lahayn buri Palmieri WhatsApp group baanu lahayn
هل كاسبونه مع سلامين نوسي مع سلامي أنا وحمان أجين بولا يهاي وحوك الله يمن يسندري وحن نغير ورد مهسة ود مهسة تنا صعب تيدي يعني تجعل عيو كدبنا جروب كي أنكل هل ليني با هذا دوا كبح يعني الله صقري الله صقري مركبان دريم بولا يري هذا إنه سكب بحي يكو هذا تشلسي هذا مع سنة يو مع سلامي تيرو جروب كودن أقو بحي يعني أسوي تشلسي ما هو كتجي كو هذا dilaydna waxa wararku sheegayaan in ay ku dhawdahay kooxda PSG Barcelona uu diiday baa la dilaydo sida wararka ay sheegayaan Barcelona oo hore ninkan isla sii gaartay 19 jirka uu diiday inuu soo biiro waxaanay ciya wararku leeyihiin Man Real wuxuu ka shaqeynayaa ciyaartoga in uu koox kala siiyo waxaanay u badantahay inuu ku biiri doono kooxda Paris Germany waxaanay warkan soo warinaya Cadena Ser barnaamijka gaarka ah Erler Guero ayaa soo warinayo markan ninka liraado dilayd waa diiday inuu ku biiro kooxda Barca dhankan Arsenal ayaa soo wada tawiil qatar badan oo dambeedka bidix ka ciyaara wala uu muuqdo mid yar haddana wuxuu qabaa inay Emre in uu ninkaas wacdar dhigi karayo waxa liraada Kieran Tierney waxa uu ka mid yahay dambeedka bidix hadda soo baxay waxaan u ciyaaraa kooxda Celtic waa wiil 22 jira waxaanu macallinka Spain uu u arkayaa wiilkan inuu ka shaqeeyo kariyaha ciyaaraha Premier League Arsenal ayaa doonaysa wiilkan tirnay ay inay ka soo qaataan kooxda Scottishka laakiin lacag badan bay ku rabi karaan dhan kalena maadaama dhawaan Leonardo loo magacaabay madaxda kooxda maadaama xil laga siiyay Leonardo kooxda Paris Germany wuxuu Leonardo ka baxayaa taladii ahayd PSG inay soo qaadato De Gea oo Manchester isku kacsiin waxaanu ka doorbidayaa inuu soo qaato goolhayaha Milan Donnarumma oo 6 milyan uu ku soo qaada karayaan PSG marka Manchester culayska ka imaanay PSG ma shaqo baxa laga yaaba oo PSG waba ay badashay doonistii De Gea waxaanay ka doorteen ninka Milan u ciyaara ee Donnarumma marka Leonardo oo Milan soo shaqeeyay PSG hadda la shaqeeya ayaa doonaya inta digay la keenin laha in Donnarumma soo qaato marka Manchester waxa laga yaabaa warkan farxad buu yahayo way iska la xajoon doonan ciyaartoo kanu wariyaha taageerayaasha Liverpool wuu ka dhib badan adduunku taageerayaasha Liverpool wax ka dhib badan ma jirto markay noqoto baraha internetka Liverpool wax ka dhib badan ma jirto taageerayaashoodu haday noqoto codayn iyo haday noqoto codayn ama doorasho Liverpool baa ku adkaanaysa mar walba tartanka ka haddaba fiiri Liverpool xitaa waxay wali garab siinayaan ciyaartoogoodii hore Lucas Leiva ayaa sanadkii labaad ku guuleystay xiddiga sanadka ugu fiican ee kooxda Lazio waa sanadkii labaad oo xiriira isagoo ciyaadoo ay jiraan Lazio uu ciyaaran ciyaaryahanad kale oo laacib fiican haddana sanad kasta marka la gaaro waa kii xiddiga ugu fiican sanadka Lazio marka la yiraahdo waxa Leiva ku guuleysanaya Lucas Leiva taageernimadaasna waxa siinaya lagu leeyahay taageerayaasha Liverpool oo marka ay noqoto baraha bulshada internetka ku xoogan taageernimadooda codka ugu badan waxa siiyaan ninkan way jabsadaan baa codinta way jabsadaan iyo codkooda ku buuxiyaan Liva sanadkan wuxuu noqday xiddiga sanadka ugu fiican Lazio Liverpool ba ka dambeeyay taageerayaashu sanadkan isaga ayaa markaa ku guuleystay waxa la leeyahay taageerayaasha Liverpool wali waxay caawinayaan ciyaartoogoodii hore Everton waxay qarka u saaray toddobaadkan in la wareegto ciyaartooga Barca u ciyaaray Andre Gomes waxaanay si rasmi ah loo wareegayaan isbuuc kasta sida ay wararku leeyeen waxaana lagu wadaa in 22 milyan ku qaataan ninkan 25 jirka ee Portugal akhbaaraadka lagu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa qorshe cusub la timid oo ay ku doonayso ninka Eriksen la yiraahdo ee Tottenham ciyaara Eriksen wuxuu sheegay in Tottenham ka tagayo waxaana hadda Madrid diyaarisay qorshe ah in 45 milyan oo lagu daray Dani Ceballos ay ku soo qaataan ciyaartoga Christian Eriksen Pochettino ayaa taageeray inuu ah ninka Madrid booska aan ka haysan ee Dani Ceballos waxaanu doonayaa inuu ninka gacanta ku soo dhigo Realna waxay doonaysaa 45 milyan iyo Dani inay isku daraan ay ku soo qaataan Master Christian Eriksen Dani Ceballos baan u sheegay sidaan inuu doonayo inuu baxo maadaama aan Madrid booska haysan walaa xitaa warar ay sheegayaan in Eriksen Manchester iyo Liverpoolna iyana isha ku hayaan Arsenalna waxa laga yaabaa in laga qaato ciyaartooga Xhaka walaa Arsenal diidantaa in Xhaka ka baxo waxa dalab ugu imaanaya Xhaka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid oo doonaysa inuu ku buuxiso booska Rodri oo Busquets ka cusub ee kubadda cagta u soo baxaya oo ku dhaw inuu ku biiro kooxda Manchester City ayaa booskiisa waxay u qaadanayaan balay ciyaartooga Xhaka pum darbad xogna weeyaan in karo darbad aad u xoojiya oo nin qatar badan weeyaan hadaba wararka waxay leeyeen Atletico waxay soo diyaarinaysa dalab ay u dirayaan Xhaka oo ay kaga qaadanayaan Arsenal walaa way Arsenal diidan tahay marka Atletico waxay rabaan bedelka Busquetska dunida u soo baxaya ee Man City ay qaadanayso Rodri inay ku bedelato ninkan waxa kale ugu miisan maanta ciyaaraha Virgil van Dijk waxaa loo sheegay hal sabab uu ku qaadi karo sanadka soo aadan jaysada caanka ee Ballon d'Or waxaana talada siiyay legendigii weynaa ee Holland Ruud Gullit waxaan Ruud Gullit ugu baaqay Virgil van Dijk haduu doonayo in sanadkan Ballon d'Or ku guuleysto waa in uu u ciyaaro marka uu Holland u ciyaarayo sida Liverpool u ciyaarayo oo la mari la yahay oo aan gool in badan laga dhalin hadaba ciyaartu Southampton ayaa lagu baaqay in bandhigiisa Liverpool uu ku hayo in uu xulka la yimaado oo xulkiisa waxba u qabto wuxuu leeyahay Gullit inaad xulkaaga wax u qabato waxay ka saacidaysaa inaad sanadkan noqoto xiddiga sanadka
marka ciyaartoygu waxa lagu baaqay in uu bandhigiisa xulka weyne buuxo xoojiyo oo xulkiisa la guuleysto haddii uu doonay inuu noqdo xidiga sanadka sanadkan ugu fiican haddii uu ku guuleysto sanadkan jaisada caanka ee Ballon d'Or wuxuu noqonayaa difaacii ugu horreeyay Ballon d'Or ku guuleysta tan iyo sanadii 2006 markaa uu Carnavaro ku guuleystay oo koob adduunka qaaday wuxuu xitaa hore u soo noqday xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League xitaa Alisson wuxuu sheegay inuu ciyaaryahanka ugu fiican uu ka garab ciyaaray Liverpool ama ciyaaryahanka ugu jecel yahay Liverpool inuu yahay Virgil van Dijk Alisson Barker wuxuu leeyahay oo xil ciyaareedkii ugu horeeyay Virgil ay isla wada ciyaareen wuxuu leeyahay van Dijk shaqadu wuxuu iga dhigay mid fudud buu yiri shaqada dhanba wuxuu iga dhigay mid sahla yaani difaaciga asaa jooga uu leeyahay macnaha anigu wax badan ima soo gaari uu leeyahay shaqadeeda gool haynimaba easy uu iga dhigay ninka kan van Dijk maxay la waa nin weyn big man weeyaan ruweyn oo aan bal soo dhaafi karin waan jeclahay wuxuu Virgil van Dijk sidoo kale wuxuu aamaneeyay difaaciida kale kooxdu laakiin van Dijk wax kale uu leeyahay waan ku nasiina qaba uu leeyahay يعني وحي سو قاري يما الله هو فرجل با ماشي ايجوغا هو شايدو با هو فضد بو يقرد غاي بيشينا وحي ورقو الله ولي وحي دوني ساع ور وحي دوني يان ريال مدريد عيار توغا نيمار باي ولي دون دوني يان ولو نيمار اللي يهي ريال مد دوني وبرشلون ايو دوني يا بيشي ايا سدنك غصو دنك سو غشي ريال مدريدو بيشي ايا وحك غصو بهاتي مدريد وحي بيشي او بهانتي عيار توغا كساميرو او هنو بدنين سنة كاينو بوسكيلي دونو كوحدة ريال مدريد ما دام بوك بو ايمان ايو عيار توغا او قد لحاة marka waxay PSG diyaar u tahay inay soo qaadato ciyaartoyga lagu magacaabo Casemiro waxana diyaar u tahay lacag inay Neymar inay ku bedeshaan yaani Casemiro ay u baahan yihiin hadii Casemiro ay Madrid dhiibayso waxay leeyihiin Neymar ka waan siinayna iyo xogaa lacag baan ka qaadayna PSG waa diyaar u ah inay Neymar siiso kooxda kubadda cagta Real Madrid si ay u helaan Casemiro waxay PSG u baahan tahay si Casemiro ay u hesho PSG waxay diyaar u tahay Neymar ba inay siiso dhanka Real Madrid laakiin Neymar ka wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Barca isla wararka ku aadan Liverpool ayaa si lama filaan ah ku doonatay ciyaartoyga lagu magacaabo Mbappe iyadoo todobaadkan uu madaxweynaha Nasser Khalifa uu soo saaray war bayaan cad oo uu ku beeninayo inuu sii joogayo ninka kanu warkan waxa ka dambeeyay Liverpool ayaa isku dayday inay la wareegto ciyaartoyga Mbappe Liverpool sanadka soo aadan waxay doonaysaa 30 sano kadib inay ku guuleysto ciyaaraha Premier League waxaana doonaysaa ninkan mashiinka inay soo qaadato ninkan in ciyaar ciyaar galama waa 20 jir 100 gool meel si dhigtay waa ninka 39 gool dhaliyay xagaagii la soo dhaafay waa ninka 36 gool ku lahaa xagaagii la soo dhaafay waa ninka iyo 17 gool waa ninka noqday xidiga sanadka ugu fiican horyaalka faransiiska xidiga sanadka ee wiyar iyo weenba asaga isku qaatay iyo waliba xulkiisu hadda uu gool badan 33 gool hadda u sii dhaliyaba marka ninkan waa nin qatar badan oo cajiib ah iyadoo Liverpool ay soo saddex nin oo qatar badan ayaa haddana wax isku dayday baa leeyahay inay Neymar gacanta inay soo qaataan Mbappe oo ay weerarkooda ku xoojiyaan todobaadka marka Liverpool qorshe wixii waday Mbappe inay lacag badan dul dhigaan laakiin ninka qadariyanka Khalifa ayaa diiday waxa leeyahay inaanu Mbappe kooxda ka tagin waxaanu sheegay Mbappe inuu sii joogayo kooxdan marka bishii todobaadkan go'aankiida oo in Mbappe joogay wuxuu ku soo beegmay xilli Liverpool ay dalab weyn oo xoogan dirtay baa leeyahay ku doonaysay ninkani Mbappe ar Liverpool warkeeda weyna ar Liverpool waa wallahi qatarin noqotay Liverpool wax ma gadan jirin bariga hore hadda waa aqliyeysatay wax gadashay ku jirta koob in lagu helo lacag ay ogaatay Liverpool Juventusna wali muhiimadeedu ugu weyn waxay siinaysaa ugu leeyahay ciyaartoyga Pogba walow ninka Madrid ay aad u raadinayso haddana wararka soo baxay tirani waxay sheegayaan uu soo wariyay wariyaha aadka lagu kalsoon badan yahay ee Demersia Juventus inay aad ugu rajo weyn tahay dib u soo celinta ciyaartoyga Paul Pogba oo ay siinayaan mushaar walba ku qancayo sidoo kooxdu iman lahaa dhanka Barcelona ciyaartoyga Barcelona oo dhan wuxuu ku faraxsan baa leeyahay inuu Neymar dib ugu soo laabto kooxda xalay waxaa la arkay magaalada Madrid iyagoo ay wada joogan Joao Felix iyo wakiilka Jorge Mendes oo wakiil Cristiano ah ragga Portugal buuna waa in badan wakiil u yahay oo Felix waxaa lagu arkay Madrid waxaana qarka u saaray inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid hadduu heshiiskan u dhaco waqtiyada soo aadan dib ayaan ka soo gudbin doonaa laakiin waqtigan idin la hadlayo Felix waa lagu garaacay labada kooxood Ingiriiska Manchester City iyo Man United Felix wuxuu hadda joogaa sida wararka lagu helay Madrid waxaanu tijaabada caafimaad u mari doonaa wiilkan 19 jirka ee 120 milyan ku fadhiya kooxda Atletico Madrid wakiilkiisa ayaa lagu arkay Madrid isaguba oo baar ku wada jira marka wiilkii Felix ahaa ee yariiska ahaa ee qatarta ahaa Benfica uu ciyaaray waxa uu noqonayaa ciyaartoy Atletico Madrid hore ayaan kugu sheegay Atletico waxa kamid tahay kooxaha ugu qatarta badan suuqa liibsiga ciyaartoyga dhan kalena taageerayaasha Liverpool ayaa ku farxay muusikada iyo haysiinta hordhac waa jamligu sanadka dambe ma ogtahay jamligu marka intaan ciyaartu soo galin waxaa soo gala markasta oo ciyaartu dib ugu soo noqonayso ama falanqeyn dib ugu soo noqonayso waxa jirta haysiin jamligo oo ciyaartu goosgooskood inta la soo qaado oo kooxda sanadka hore jamligu qaaday lagu soo xirayo goosgooska marka muusikada socoto markaas lagu soo xirayo cidda jamligu qaaday sanadka Liverpool ayaa aad ugu farxay shalay haysiinta la
soo saaray jamligu oo ay aad u jecleysteen haysiintaas ayaa ah mid dhowr ciyaartoy lagu marka hore la soo qaadanayo sida Messi oo gambinaya sida Son oo dhalinaya Ronaldo oo dhalinaya kadib waxa lagu soo xiray haysiinta jamliga yaani Liverpool oo koobka jamligu ruxaysa Henderson oo koobku ruxaya sanadkan dhan intuu ka dhamaanayo waxaad arkaysaa Liverpool oo jamligu ruxaysa marba oo daawanaysaa jamlig waxaad arki doontaa Liverpool oo jamligu ruxaysa yaani sanadba waxa la siiyaa booska kooxda qaaday jamligu ayaa sanadba la siiyaa haysiinta kooxda maadaama ay qaaday tahay waweynka ay kooxdu ugu fiican ay tahay mar walba jamligu soo galayo astaanta haysiinta ay ku soo galeyso waa Liverpool oo jamligu ruxaysa haddaba haysiintan ayaa ku bilaabaneysa Costa oo laacib khatar ah oo ciyaaro marayaan mid ayaa kaysa kadib Messi oo dhulka ku jiidaya Fred mid Porto oo ciyaaraya Robin oo kor ka dhalaya gool hadda Son oo lugta ku dhalaya gool kadib Tadic oo gool qurux badan dhalay Ronaldo oo madax ka dhalay Ajax Wijnaldum oo dabaaldegaya Mbappe oo dabaaldegaya kadibna Liverpool oo jamligu ruxayso intaas bay ku faraxsan yihiin Liverpool mar walba sanadka marka jamligu la daawanayo iyaga in lagu soo xirxo iyaga in lagu soo xiro goos gooska jamligu mar walba jamligu soo galayo mar walba kaambiya la aadayo mar walba haysiin soo galayso mar walba laga shakeynayo jamligu waqti walba Liverpool oo ruxaysa jamligu waad arki doontaa ilayn waa kuugu xoogan Yurub koob ku haysta waa boqorada Yurub laakiin koobka Afrika ee jimcuhu bilaaba doona waxaa lagu meedeysanayaa nin liiraahdo Jose Oyongo waa nin daalay waa nin oday inuu u muuqdo nin oday u muuqdo daalay u muuqda nin daalay ma aragtay waa nin daalay soo wareeray adduunya soo jijibisay buu muuqda Kenya ayaa ciyaaraha koobka Afrika bilaaba doona jimcuhu waxay sanadka koobka Afrika u ciyaari doona nin lagu magacaabo bogbaha Kenya waliba sidoo kale wuxuu muuqaal og yahay marka la fiiriyo ciirooyinka iyo qaabku u ciraysan yahay Alhaji Diouf oo tinta midaba isaga qayb ka yahay geerkiisa waxay ahaayeen Diouf iyo Song iyo kuwa kale kuwa Afrika marka ku wada ciyaarayaan aad ma taqaanaa qaab tintoodu aad u bedbedela hadaba ninka kanu waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay nin 26 jir ilaa 27 jir baa lagu tilmaamayaa haddana uu muuqdo dadis markaad fiiriso waa nin oday waxa leedahay kan waa 40 jir baad leedahay baraha bulshada ayaa aad lagu galay ninka Kenya uu ciyaari doona difaaca kulanka soo aadan waxaana Kenya group ku kutkula tahay wadamada Algeria, Senegal iyo Tanzania hadda ninkaan aad arkaysaan ninkaan waa bogbaha Kenya Diofka Kenya waa nin odaya waa nin u muuqda inuu daalay u muuqdo oo duqoobay oo qaro weyn buu muuqdaa haddana Kenya difaac u ciyaari doonaa iyadoo Kenya ay ku group tahay Algeria mahars baa ka hor imaanaya Senegal maani baa ka hor iman karaya iyo Tanzania baraha bulshada baa lagu galay marka ninkan Kenya u ciyaari doona koobka Afrika waxay leeyeen war ma ninkan baa 26 jir ah arkanu been baa laga sheegay bay leeyeen kanu 26 jir ma dhawaa waa bubuu Kenya haa nin soo adduunyo soo jibiyo u muuqdaayo qaaru duq weyn ah 26 lagu leeyahay ar shaqul gaalkaana